aan ku bilowno. Shirka madasha aragti wadaaga ayaa la filayaa in biri lagu soo gabagabeeyo magaalada Garoowe. Dhanka kalena kulamo siyaasadeed ayaa ka soconaya magaaladaasi. Warbixin umurtan ku saabsan waxaa faahfaahinaya wariyaha Cabdistaar Xaaji Cali. Magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland oo arbacadii la soo dhaafay uu ka furmay shirka aragti wadaaga sanadlaha ah ee macadka Heritage ayaa la filayaa in maalinta biri lagu soo gabagabeeyo halkaasii, kaasoo laba maalin ka socday magaalada Garoowe. Shirkan oo sanadkii ugu horeeyay lagu qabtay gudaha dalka gaar ahaan magaalada Garoowe ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka hareeyay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale dooda shirkan ayaa sanadkan ku qotantay sidee looga bixi karaa ku meel gaarnimada daba dheeraatay ee 2025. Madasha sanadkan ayaa sidoo kale looga hadlay xasilinta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo gelelidda nidaam doorasho oo shaqeynaya, waxaana shirkaasi ka qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka, inta badan musharixiinta u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka iyo xubno kale. Mas-uuliyiintii halkaasi khudbadaha ka jeediyey ayaa si qoto dheer uga hadlay caqabadaha ku xeeran kala guurka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Badoobe ayaa sheegay in xilligan kala guurka ah ay tahay in la helo xal khatarta ka saari kara dalka. Saacadii la soo dhaafay kulamo gargaar ayaa ka dhacay magaalada Garoowe, kuwaas oo ay yeelanayaan madaxdii shirkaasi ka qayb gashay, iyadoo kulamadaasi ay socon doonaan inta uu ka soo xirmayo shirkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo shirka aragti wadaaga sanadlaha ka qayb galay ayaa la kulmay guddoonka baarlamaanka Puntland Abwar Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashada iyo sida xal looga gaari karo. Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad saarnaa gaari sidii qaad, kaasoo maraya duleedka degmada Waajid. Intii la xaqiijiyay 4 qof oo isugu jira askar iyo ganacsato ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida ka yeeleen u sheegeen dad goobjoogayaal. Mid ka mid ah dadkaasi goobjoogayaasha ah ayaa ka yeeleen wax uga warbixiyay sida wax u dhaceen. Degmada Waajid ayaa waxaa lagu dilay 4 nin oo ahaayeen 2 askari iyo 2 qof oo shacab ah oo lagu dilay meel u jirta degmada Waajid 10 km u jirta. 4 qof oo dawaal la laayay way dhinteen, marka 2 askari ahaayeen 2 ganacsato ahaayeen 4 qof oo way geeriyeen. Labada dhinac waxa way geeri way jirtaa, iyagana 2 qof oo ay dileen sida wararka aan ku helay. Marka 4 qof oo hadda way geeriyeen oo way dhinteen, moosay wateen waxay u socdeen ganacsato ahaayeen oo jaad wax dheer weyn ay soo qaataan. Marka qadarkii la kulantay dibkaasana ku dhacay, marka 4 qof oo saaday ku geeriyeen magaalada. Ma jiraan wali wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ku aadan weerarkan maanta ka dhacay degmada. Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono wariyaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Dowladda Raashka ayaa si weyn u doonaysa inay la wareegto amniga badweynta Soomaaliya haddii ay ciidamada Mareykanka ka baxaan dalka. Dowladda Ruushka ayaa isku diyaarinaysa inay door fiican ka qaadato amniga badweynta Hindiya ee ku dhow Soomaaliya kadib markii Mareykanku go'aansaday inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Wargeyska Sputnik oo ka soo baxa dalka Ruushka oo soo xiganaya Admiral Ravindra Jaziri Wiji oo ah sargaal hore oo ka tirsan ciidamada difaaca xeebaha ee dalka Sri Lanka iyo abaanduulihii ciidamada badda ee Sri Lanka ayaa sheegay in Ruushka uu buuxin karo booska Mareykanka ee ka bixitaanka Soomaaliya. Suurtagalnimada ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya waxay dhalisay walaac. Xitaa tirayar oo burcadbadeeda ayaa awood u leh inay abuuraan aragti khatar ah, isla markaana ay dib u geystaan maraakiibta isticmaalaysa badweynta Hindiya. Inkastoo ciidamada caalamiga ay ku guuleysteen inay xakameeyaan weerarada burcadbadeeda sanadihii lasoo dhaafay, haddana halista burcadbadeeda ee badweynta Hindiya ayaa weli jirta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Admiral Ravindra. Horaantii bishan, madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in la soo saaro ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya. Waaxda difaaca ee Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamadan la deji doono qaybo kale oo Afrika si ay u sii wadaan howlgallada ay Soomaaliya ka wadaan. Biyaha Geeska Afrika waxay ahaayeen goob ay ka dhacaan falal burcadbadeennimo 10 sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ay u wacneen nabadgelyo la'aanta ka jirta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay weeraro ka fuliyaan dalka Kenya, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka guud ee dalka Kenya. Cali Ibraahim Cabdullaahi oo warka ila akhrinaya ayaa faahfaahinay.
saraakiisha dalka Kenya ayaa sheegay in si aad loo adkeeyo amniga magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi waxa ay sheegeen in ay hayaan xogta weerar gagaxso ay qorsheynayaan Al-Shabaab inta lagu guda jiro maalmaha ciidda Christmaska ay ka fuliyaan dalka Kenya ciidamada booliska ayaa la dhigay magaalooyinka dalka Kenya iyagoona heegan buuxa la galiyay ciidamada maadaama sanadka cusub uu maanta bilow yahay gudoomiyaha magaalada Mombasa Nelson Ajonga ayaa hore u sheegay in ay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan magaalada xeebta dhacday ee dalkaasi sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliska la geeyay xarumaha muhiimka oo laga baqdin qabo in Al-Shabaab ay weeraraan waxaan adkeynay amniga Mombasa iyo magaalooyinka kale ee ku yaala dalka Kenya gaar ahaan garoomada iyo meelaha loo tukaameysto dhammaan ciidamada amniga dalkaasi ayaa la soo warniyay in heegan buuxa la galiyay waxaana lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka iyadoona sidoo kale ay qorsheynayaan inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada Al-Shabaab saraakiisha amniga ee dalka Kenya ayaa faray shacabka inay muujiyaan fiijignaan dheeri ah maadaama ay hayaan xog la xiriira weeraro ka dhaca magaalooyinka dalkaasi xilliga lagu guda jiro dabaaldegyada maalmaha ciidda Christmaska Al-Shabaab ayaa inta badan weerar ka fulisa gudaha dalka Kenya iyadoona la xusuusto weerarkii jaamacadda Garissa ee kii ay ku qaadeen xarunta ganacsiga ee Westgate Mall odayaasha dhaqanka ee magaalada Garissa ayaa gudoomiyaha gobolka Gedo ee dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inuu barnaamij ka dhanaa Kenya ka abaabulayo xuduuda labada dal maslax Abuukar Haaji ayaa warkan Kenya ka soo diray kulan gaar ah oo magaalada Garissa ay isugu yimaadeen waxgaradka deegaankaasi ayaa waxa ay uga hadleen xiisadda ka taagan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya gaar ahaan aagga ismaamulka Mandera iyo gobolka Gedo iyaga oo ku eedeeyay gudoomiyaha gobolka Gedo ee dawladda federaalka Soomaaliya in uu wado abaabul ka dhana ciidanka dawladda Kenya isla markaana sida ay hadalka u dhigeen lacago uu ku bixinayo sidii banaanbaxyo ay uga dhici lahaayeen qayb ka mid ah gobolka Gedo kuwa oo looga soo horjeedo dawladda Kenya waxaa sidoo kale ay farta ku godeen in madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha gobolka Gedo ay mas'uuliyadda qaadi doonaan haddii dagaal toos ah uu dhex maro militariga Kenya iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya nin la dhaho macallimo oo governor baanahay leegada wasabyaha waxa ku jira asoo lacag qaybin oo la Kenya ku mudaharaada kiciya dadka wax la yaab la way waa wax caadiyan international law sharciga adduunka yuu baa looga dhacay ninka dhaqanka islaamku maal baa looga dhacay dantaad leedahay baa lagu arkaa waana lagu garanayaa Soomaalida way walaalowday Soomaalida inteeda kalena ha loo turo ciidankana waxaan leenahay ha laga qaado meesha ay joogaan hana lagu celiyo xamar macallimo dadka Kenyaanka aad kacinaysaa oo lacagta u qaybinaysa oo dadka Kenya ku madaaharaada iyo kuwa gudaha Kenya jooga qaar kood ay looyarada yihiin oo colaad Kenya ka dhana hurinaya in dad dheer baan idinku arkayna taariikhda ayaan idin taaban doonto muddo aan saa u sii dheereen inkastoo siyaasiyiin xilal haya oo ka soo jeeda ismaamulka Garissa horey ay taageero ugu muujiyeen dawladda madaxweyne Farmaajo tallaabooyinka ay u soo qaaday dhinaca diblomaasiyadii kala dhaxaysay Kenya haddana odayaashan dhaqanka waxa ay ku adkeysanayaan in dhibaatooyinka ka taagan xadka intooda badan ay mas'uul ka tahay dawladda federaalka Soomaaliya iyaga oo ku bogaadiyay ciidanka militariga Kenya in ay dulqaad dheeraad ah sameynayaan islamarkaana ay ku dadaalayaan in wax rabshada aysan dhex marin dhigooda Soomaaliya maslax Abuukar Haaji KNN Nairobi halka warka duur aad ka dhageysanaysaan waa radio kulmiye Muqdisho Soomaaliya imi kale waxaad ku soo dhawaataan wararka dibadda dawladda Faransiiska ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa in kun askari oo booliis ah ay dhigaan wadooyinka magaalada si ay u kala kaxeeyaan dadka isku soo baxaya xafladaha lagu soo dhaweynayo sanadka cusub isla markaana ay u dhaqangeliyaan banduuga dalkaas lagu soo rogay si loo xakameeyo fayraska corona Faransiiska ayaa waxa uu xaqiijiyay in 2.6 milyan oo xaaladood oo fayraska corona ay xilligan ay ka jiraan dalkaasi sida dalalka kale ee Yurub Faransiiska ayaana loogu dabaaldegin dhalashada sanadka cusub xilli uu jiro cudurka safmarka ugu dambeyntiina dawladda Iran ayaa waxa ay heshay waxyaabo muujinaya in weerarkii lagu dilay General Qasim Suleimani laga soo qaaday saldhig Mareykanka uu ku leeyahay dalka Jarmalka
dacwadoogaha guud ee dalka Iran ayaa waxa uu sheegay inay heleen xog muhiim ah oo ku aadan ee mid ka mid ah shirkadaha UK ee ka shaqeeya dhinaca amniga ay ku lug lahayd sidoo kale weerarkaasi lagu diray General Qasim Suleimani 3 bishii January ee sanadkii hore 2012 ilaa iyo intii la deeyay generalka Iran ayaa waxay baadigoob ugu jirtay inay hesho cidda sida rasmiga dilkiisa uga dambeysay inkasta oo ilaa haatanna oo ay shaacisay in ay xog heshay aysan sheegin halka ama sidoo kale xogo rasmi ah oo ilaa haatan ay soo bandhigtay aan lahayn.